inigu weligii dowlad u shaqayn, war dad baa iyagoo shaqaysanaya oo awlaad leh, haqoogii la eryay, qabiil lagu eryay, haqoogiina loo diiday. Hay, maxaa inaga khaldan iniga mawaala tihimo inankaasiso weliba korkaaba bahdilaada halka soo fadhiisanaysiin, weliba korkaaba leedii dadka kale ka hooseeya xun, war isagaa xun, war dadkan ka hooseeyaay ma fahm sistemka isagu uu dhigay inay ummadda reer Jabuuti ay gaajoodaan in la bahdilo, unbay dadkani ablikayaan, waa shaqaale, war waa isaga, war broblemka oo dhan waa isaga, war qabiiliga Jabuuti ugu weyn waa isaga, war gudaafada Jabuuti ugu weyn waa isaga. Ismaaciil Cumar Geelaa la yidhahda, toomi sodogii weeyaan, bal Ilaahay baa inagu dhaariyay meel kaloo shaqo ludkay ma jirto, waddanka looma sabino shaqo abuur looma sabino, waa Jabuuti Telecom. Sidaaba laisku durasiisaya biroogiiba 15 qof lagu fadhiya creation doblo wadanka looma sameyn, wixii wadanka creation doblo loogu sameyn lahaa isagaa laqay, iyo awlaadiisa iyo islaantiisa intii ka, iyo ilmahdeeradii intii ka hadhay Tom iyo Afrika del West baa la siiyey, wixii idiga shaqo abuur loogu sameyn lahaa cawaan iyo cawaan tutus shaqo annaga markuu na erinayay udacaskayga la wareegay walama baryo tumo. War Ilaahay wax weydiista, Rabbi alcaalamiin ka waxaya, war waa gudaafo qabiilaysan oo sumaysan, Ilaahay baa ku nacaya. Marka Ismaaciil Cumar Geelo bakhti uu maanta toomi dacaskiisa toomi baa bahdilaya maanta, markaaba inigiina reer Kaarsiis baan war magaca naga ciyaarina, war reer Kaarsiis ma baryo tamaan, war reer Kaarsiis waa dad dhiig la weeyaan, meel aad ka timaadanaanu nama garanayo. Ay, iniga wax lagu qaban lahaa toomi baa qaatay, war toomi baa diyaarado 70 milyan xabadiiba tahay toomi, yaa toomi leeyahay, war faransiis nus oo nusbu toomi maanta leeyahay, war intaad Ismaaciil Cumar Geelo farin u diranaysaan war toomi farin u dira, waxaa taalay toomiyow seedina soo gaadh, toomi baa ka naxariis fiican oo waa kuwa reer Jabuuti sheegayaan biroogiisa ata soleer meeshu ku leeyahay, reer Jabuuti baa saa u hortaagan baa lagu leeyahay, mid uu kooraa ka baxay, miduu biilka caanaha siiyo, miduu maanta tukaankii uu kar dhowo fagto biilkii tukaanka uu ka bixiyo, miduu ciyaalkii kaba ugu iibiyo, war toomi baa dhaama, war toomi fariinta u dira, toomiyow na gargaar dhacla waxaana ka hadlaynaa, toomiyow ummadda reer Jabuuti waxaad caawin kartid, caawi walaalkay, intaas hadlayna, toomi fariin u dira, toomiyow na gargaar, wallaahi toomi baa dhaama, oo dhalinyar oo ka naxariisa, war odagu wuu urayaa khalaas. Haddii ninkii doonaya in la caawiyo oo laakiin Ilaahay garanayn, ninkii Ilaahay garanayn fariinta waxaad u dirtin toomi garta, aniga intaaba iga talaa shaqo rabtin toomi weydiista, caafimaad bal dibadda inay liidirso war toomi la hadlo, toomi weydiista, cadaalad darra in lagu dhacday oo maxkamadda cadaal toomi la hadla, toomi weyd ma fahmin, toomi baa ka sharaf badan maanta wadagaa Ismaaciil Cumar madaxweyne qof aan jirin baad hadal haysin oo isaguba waxaan aabba kaha dhibaatadan maanta ini haysata, qabyaaladan ini haysata, cuntal waxaan ini haysata, dhibtan inagu habsaday muddada 5-4 sana, ninkii balka warbal ninkii idilay ee idhibaatayy ee igu talagalay nolosheeda inaa naar noqoto, bal haddaan fariin u dirsada ka war oyso ninkii idilay yidhaha kaali soo gaad, kaali soo gaad, soo gaad min ceebahay walaalkay, ceebahay ugu waa xaaraanba. Kolka ummadda reer Jabuuti hadalkaani reer Kaarsiis maad ku socdaa saddexdaa inamood video soo duubay, Ismaaciil Cumar Geelo fariin u direynaa leh, wax kaloo ni idhaahdaan ma garanayo, adeetoona ma garanayo, wax kaloo ni idhaahdo wallaahi inaan garanayn, adeetoona arrinka kale inii gudboon waxa weeyaan, war il faut se révolter, war wadankiinii baa joogtay dad kaloo dhagaaxay ku dul cashayeen, waa Alexander Sanwiniga arkay islaantiisu kaadu yarsiin kar waaye, maantaana building dambu uu ofreeyey, war kaka, war haddii aad is révolter weydeen ood haqiini meeshu yaalla aad waad garanaysiina doono weydeen, war Ilaahay baa inagu dhaariyay baryada iska taagay.
إلهي بس كسي درسي فاهم يا سيدي؟ كل كلام وياك يبقى انا برنامج شيء حساس يا مسوق لا نشاك يا ولا لا جالس هذا وقتي ما قال لي اوتا وحي مدي ياسين عاو جيب كرين اللي راح ذو ولا ولا تقاتين وانك جبوتي مركو جوا كو عارف ريه بالبانا لما ما صنع بف ولا بانا وانك مدشن يصد الصندوق dalyar dar yar jibuuti halka ku dhigna bacaroorta halka ku dhigna qofka la hadlana guuhan jabaya ee boolis iyo jandaar u dalbadaani reer hebelaan oo baafurba ismaaciil umar geelaad erkaya toomi ba sadon keya ninka ku shakiyay si nacaw magaalada oo taagu jooga ay joogay dhimale al abd faarax ba keenay ahayd jiniis markuu safarka ka hayay muxuu laakiin maanta la joogaa oo la wareegaya adeerkay baan bitilaya ismaaciil umar baan bitilaya ni reer hebel baan ahay ni baafur lama ahay kaabaal buu ku jiraa afar qofoo iimaanka ilaahay ka qaadana way daba socotaa oo dadka qurbaha iska jooga waa dad iska dhabdhaba dadka oo dhamma wada xumada u taawa dad rag fiican way jiraan aad u fiican oo aad u wanaagsan baa jiro laakiin dadka liitana dad meel walba dad xun inta kaba waa laga helaa qofkii caynkaaye dadkiini reer jibuuti soo dhibaatiyey ee ilaa hadda dhibaato ku haya sodon kun buu siiyaa dadka kiiba kiiba maalinta ku far wallaahi billaahi waxaan garanayaa inuu jaarkayga waxaan garanayaa 11 caruur leh wuxuu u shaqeeyaa malaha 15 sano wallaahi u shaqeeyaa ninka magaciisa dhaha ka sheeg ina awlcaa wax halka uu daawo doonaa wallaahi ninka uu garan 11 caruur ayuu wallaahi billaahi ninka ilaa sodon kun buu siiyaa lacagta ummada inta lay halka ka hayo ee qabiilka loogu xiray ee qabiilka uu ku caarnay reer hebel baan hawlay wafati uu ku caaranayo kaasina halkan oo taawo ku yaalo habeen walba $100,000 ku ciyaara $100,000 buu habeen ku ciyaara ninkaa laba nin baa jira complice oo la shaqeeyay aqalada apartment maarta kumad uu dhukoo kale iibsadaano xitaa dowladda Canada ma ogo rishaaskiisa Jibuuti uga dhacay taas kama bixiya ninkaa waa la wada yaqaan haddaba dadka reer Jibuuti ee ku taawo jooga ee waddankoodii laga soo eriyay ee la soo dhibaatay halkay maanta ninkaa maxkamad ay saar lahaayeen ninkaa diyaabka ummadda ninkadeeday ayaa kabaha ay qaar ka gujidaan kabaha dad sidaa ay kabaha ugu sidaan iimaanka Alle iniga qaad wuxuu sitaa xaaraan noloshiisa xaaraan aleele gabadh xalaal u qabaa reer sheekh dhaq ka dhalato cali geel allah raxmaan raxiimin ogi wadaadkii imaamkii xafadaha ay gabadh inay ila cali geel laab qabo dad sharaf loo ayuu qabaa laakiin isagu waa baal xaraam yahay haa ummad halka ku dhigan dhalinyarada reer Jibuuti oo dhan halka kaalida ku dhajiyay ninkan khaas wala baha baas markii sin maariya war waxan meel saara warriid lacagtu Jibuuti uga dhacay dowladda Kanada ummadda kala arin buu waxan ashkateeya ilaahay hadda taqaantiin war ummadiina u heelaya war maxay 200 iyo 300 inay tariiba ka alle niga qaadi wallahi billahi tallahi ninka lacag u baahan ayay soxlanaa siinay ilaahay baa iga sareeyay Soomaa qofka u baahan 200 iyo 300 ee oo taxaw degan wallahi ana siinay la soo واسم الإله ما قدرت بقول كنا دولار بكازينو كعيارة لا لماي كاتينو كعيارة لنا ده لعك تحاراتي ملك لم تبتو بل حاران وبتبتان شين الله اللي نيكا وردير رأس الموها وشونا يقوينا شينو ولا الخيبا تعرف حتى نعم بعد قول هذا وهذا تمركا ديو سور بحد سيدان كون سلام حبكو أرمائي ilaahi baa kugu dhaariyay ninka business alkay iyo ninka kale reegalaana magaciisa baa iga baxsan war waxa business alkayna war wixii ummadeenu sitaa war ummadeenu wax halka ku dhagsan yahay shiino kalmad xun wallahi aan ku wadnay because wax ummad leedahay atorlimo lagu xiraad inuu wardi qaataa
jibuutina cadaana dari iyo gaajaad uga soo dhaafta shiino anoo intaa layg baad ka soo baxda shiino alf alkacal fukaad inaad arka ilaah baa kugu dhaariyay kaadha ninka kareeree galaana isagana sidaas layg baan lahay tawitka war ka hadha war qof lala rifaaq maaha war waa qof dadkeenii soo dhibaateeyey wallaahi billaahi tallaahi bal imaajin qofka uu 120,000 bishaarkiisa loogu siiyo uu 30,000 siinayo bal imaajin 120,000 wataa uu kugu dhex siinayo miyayna naar miyayna hayn miyayna xaaraan hayn sideed u cunaysaan waxaa sidee ninkan wuxuu sita u cunaysaan war haddii qoorta lii goynayo maanta anig suma wallaahi beedkaygii baan dhex joogaay hal dolar uu ninkaay leeyahay afka inaa geliyo dhimashada wallaahi iga dhaata anoo dariiqa laygu dilaa dhaata hadda hal dolar haq ummadeed ninka xambaarsan qisad yar baa iniga sheekeen dhowaan inka soo baxda nin baa 58 nin dilay waa ku dhowaad 4 sano ku dhowda yuu nin dilay 4 sano ninkaay waa seexan waayey waa jiif waayey waa ladi waayey waa hagaagi waayey ma fahatay ninkii waxay ku kaliftay trasing mid buu siiyaha wallahi waa ka trasing mid buu siiyaha sava miila dadka ku qaataa war wa dowladda kanaad u sheega war ninkii khiijeeskiisa xitaa madan kala riyo war war maxaaka war yaa ilaahay ya qaar la xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim war dadkan ciisaha maxaa ku dhacay war ilaahay gaajad iyo abaarta xagu uga keenay war silacan xagu uga imiday ummadan abaarta iyo waxaan xagu waxa uga imidayba war ninkani hatidi war war ma ninka 35 sanadood ummad buu xoog ka xadhiglaynaya war ma ninka badda ilaahay ummadda reer jabuuti siiyey loo xidhay qabiil haal loogu xidhay adeer nima loogu xidhay oo layidhi cid kale ma kalluumaysan karto waxaan ina ka adeerka haya u hayn war sideed meel ula joogsataan war damirkiina aaway war sideed ula rafaaqdaan war sideed wax ula cuntaan war sideed $100 or $200 uga qaataan sidee inugu dhadhataa lacagtaayo lacagta dad aan garanayo uu ka soo dhacay lacagta dad masaakiin oon ogahay uu ka soo dhacay way dhiig ma lihina midaad ilaahay ka cabsoonin war midaad aakhira ka cabsoonin war waxaanu sita waa naar war jabuuti war waatan war dowladaha u sheega war waa la yaqaanaa ninkan jabuuti markuu dhex taagan yahay dadka wuxuu ugu bootayaa reer hebel baalahay ka daran oo dib u dhan wuxuu maanta taawalo dhex wareegayaa madaxweynaha noqonaya subxaanaka ya rabbi wareerkan ma xishoodaantay war ninkan jabuuti sida looga necab yahay dad ogtihiin malaha dee 3 sanii waxba dhukan joogtiino qalbigiinii baa adkaaday ood ilaahay baad ka tagteen ood munaafiqiin baad noqoteen war ismaaciil cumar geele yay dadku ka jecel yihiin ninkan war waa mannaxaan baan waa mannaxaan halkaas ku jira wallahi wuu daawanayaa halkaas ku jira wuu daawanayaa dad gabar gabu qaba laakiin wada sheekh caana dhal allah arxamu raxim ilaahay uu naxariista maadana yaa ilaahay arka cabsoonno war meel cadaalad darrida war ayeelina tuug war cadaalad dari war waa dhiig shiil ninkani waa dhiig shiil suura cali geela al arxamu raxim ilaahay bida allahu naxarsa cali geela abbaay ba saaxiba oda fiican o daacad weliga xaaraan mucli xaaraan weliga cali geela mucli gabadha suura cali geela الحلاوة وحاب إلى هاي أكاين وحاب من جاي في البراءة واقع السلام عليكم مجاهد عليكم السلام ورحمة الله وبركاته مجاهد
warwan salaamay mujaahidiinta meesha ku jirto dhan waan salaamay mujaahidiinta waan ku salaamay mujaahidiinta ciise meesha ka buuxdana waan wada salaamay ee horta basaaskii ma naga qabatay waadi blog ma saartay basaaskii meesha aad soo galay waa saar thank you waxa weeyaan arrinta aad ka hadlaysid haddaan in yar ku darsado horeba waan uga soo hadlay anu ninkaa waxaan ku xukumay dil uuna mutaystaa dil runta haddaan kuu sheego wuxuu galay dembi xadaafu bini-aadamnimada ka baxsan buu galay sidaa daraaddeed dembi dhaqaale buu galay dembi xagga bini-aadamnimada uu galay dembi kasta way galeen waxaweye nimanka ay dil bay wada mutaysan yihiin maanta anigu waxaan idhi nimanka magaca reerka wax ku cunaya dadka ku baadhanaya amba ku miidhaya waxaweye anugu waxaan ku wada xukumay dil baan ku xukumay xeerka ciisuna waa siduu dhigaya weyaan waa dil xeerka bini-aadantinimada wuxuu dhigaya waa dil xeerka adduunka oo dhan baa dhigaya dil inaan yihiin ma garanaysid laakiin waxaan ka yaabay nimankani ciisaha sheeganaya bila damiirka ah horta wallaahida anu ma rabo ninkaasi inaan ku dheeraado oo si gaara u weeraro ma doonayo laakiin ninka laga yidhi wuu u shaqeeyaa waxaan la hadlayaa aadib abihii qale inaan la hadlayaa ninkaa waa nin wardiiqa oo yeesifa oo weliba taala dhuuqa weeyaan waxa weeyaan hooyadii waa gurgura weeyaan ninkaasi waa reer shini waa reer huurso weeyaan huurso asal ahaan huursay ka yimaadeen halkaasay ka yimaadeen waa dadkii dee iska waddanku uga yimiday waxa weeyaan markuu dhibaatooyinkii ka jireen xaggaayo ethoobiya dadkii yimiday weeyaan nin cabdijabaar la yidhaahda bay walaal yihiin oo diriraba jooga nimankaa laga sheegayo cabdillaahi cabdiba qandaraasyada siinaya baa layidhi oo maxay ahayd hoos fadhinaya baa layidhi hotel ba iminka magaalada diriraba ka dhistay nin kaloo yara heeseesayayo halka nala joogayay ayaa iyo walaal yihiin oo rabadaan la yidhaahdo marka reer otoba isaguna ahaan jiray markii dambena xaggan buu soo guuray magaalada edmonton uu gabadh ku qabi jiray gabadhiina way kala tageen marka wax weeye aanu kuma dheeraanayo oo shaqsi ahaantiisa ma weerarayo laakiin aad bay ii damaqday in maxay ahayday ninka u shaqeeya baa layidhi imanka lacagta u gura ee aqalada u kireeya lacagtii uu soo dhacay ee waddankeena kasoo dhacay oo dadkeena kasoo dhacay iyo raggan ciise iyo dumarkan ciise ee u bahdilo ee uu boqolka dollar u tuuro ee u yidhaahda ii sujuuda ee meesha majliska usoo camira uu ku basheeyo uu ku tiiqtiiqsado ee u yidhaahda anigaa madaxweyne noqonayo aniga adeerkii bedelaya waa wax laga xumaado horta anugu raggaasi siday u sheegtaan ciise amba reere ciise u sheegtaan garan maayo ninkani reer ciise uu dembi ka gelin male qof kasta oo ciise ah uu dembi ka galay qof kasta oo shaqsi ah war dad reera leh oo ciyaa leh amu yaryar loo ciisa ayuu wallaahi halkaa ku degan yahay ninkaa waaba qarxinayaaba inanka toddobada 11 ciyaalka dhan wallaahi waa wardiiq waan yaro wardiiq oo shaarkeega weyaan wallaahi billaahi oo dadka ethoobiya ka yimida weeyaan 11 caruuruu leeyahay shiino waa wardiiq wallahi ninkaa magiciisa wallaahi halkaa haddaa ka sheego dhinaca uluu garan war damiirkiini mi damiirkiini umadeeniiba cunaa haystaa ninkani halkaan maanta aad ku mudaharaadi lahaydeen meeshaad ka aragtaan nacalo dusha uga tuuri lahaydeen ma u kala badinaysa saasaa u kala badinaysaa $100 $200 anaa wallaahi ma siinaya wabillaahi tallaahi anaa ma siinaya anaana malyuunaad noqonaya dhawaadan anaa wallaahi ma siinaya war diida dulmiga war noloshiisa haaraan war waa haaraan kale muwaxaaran war toomi baa daama oo gushkiisa wax ku hela oo cidna boodi war dadkeenii buu shan iyo soddon san maxaa ku degan yahay ninkan iyo war caruur bu caanaha waxa loo siin lahaa oo kasino habeen walba $100 buu kasino ku ciyaaraa baa lagu leeyay barrow $3000 yuu kasino ku ciyaaraya haye ilaahay baa kugu daariyay makaay ani hadduu iga soo horbixi lahaa un
waxaan maqlay kuwani jibsiga jibsiga maarata lagu guro mashiinka markuu kasoo daalo maxay ahayd black jacka maad aragtay bokerta uu mashiinka ku ridanayo jibsigu yidhaaha way daba qaada kuwan ciise dhaadhaaminta lailaa xamrigiina cabiyo oo bashiya cabiya ka waran ya ayuu jibsiga daba qaaday jibsiga baalkan yare maarata lagu ridada mashiinada lagu guro de wad garanaysaa ma markaas uu lacag $100,000 oo dollar buu ku kharash gareynaya habeenkii baan uleeyay kaasinoo markaa waxa weeyaan way u dhamaatay ragga inaa cawl maxayde kabaha u qaado waadna wada qurantiin anagu weliba waan dhowraynaa magiciina halkan inaan ka sheegna ma doonayna intiina badan waan dhowraynaa waxaan nahay dad dhashiya dhasheeda aan nahay dad walaala aan nahay waan dhowraynaa waan ixtiraamaynaa waxaan leeyahay war inaa uun mulo waxaan haadad amiir wallaahi baro weliba wallaahi weliba shiina saan u ixtiraamo shiina saan u jecelahay wallaahi iska shaqaysto madaxayga markii maanta lii wadamay shiina inaa awlo xirmo shiina waa qaadan waayo shiina waa nin odayn weyaane nin afgaabo oo nin odayo xaaraan cunyo iska shaqa maxaa u geeya waxa warkahara war shiina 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 wallaahi wabillahi sidaan u respectaynay wallaahi wabillahi ah wallaahi jaarkaygay ahaa jaar baan ahay wallaahi waxa jira bulufar loran otowa ya okay loran garan wallaahi iyo maxay dhe duudameen iyo san loran halka iska jiraan duudameen iyo san loran wallaahi wabillaahi watallaahi jaar baan ninkaa nin fiican buu ahaa gabar fiican oo goobana uu qabay wallaahi wabillaahi watallaahi anigu calim gabadha way kala tageen oo caruur fiican ilaahay siiyey maashaa allah buu ahaa wallaahi waagii buu caruurta ku caruur yar buu lahaa waagii anuwaba guursan ma waagi uu kursanaya wallahi caruurtiisiina waraanuwaaba qaadan waayba waraanu otaawo haddaan joogoon ay wax iga xumaadaan amba wax iga sii noqdaan isagaa la hadla shiina uu ii kaale wallahi bartaan jooga ugu yimaadaa gabadh baan jirtay imaabtinahayo gaariga barad ku haya laba tahay in baa ka bajaro isagaan la hadlay shiina inaa baraada ii kaale baa wallahi halkaan jooga ugu yimday waa nin wanaagsan qof xaaraan wax weyn waa yaabi laakiin markii laga yidhi raggaas waa taarged weyaan way calaamadaysayihiin raggaasi waxayn raggaasi ha ku daba dhiman iskaga harban kule waa ku dhibo dabinan wallahi been kuma sheegay iskaga harban kule waraa shaqadan ku laamiya asalaamu calaykum waan kusii daynaya iga tuur kolkaa imaadeen wax weyaan waa qaadan waayo war reer jabuutiyo haddaad dad tihiin war haddaad dad nafleed lihiin war intaad soo ruursataan war ninkan ashkateeya war ashkateeya war ku mudaharaadan majliskiisna inoo ballamiya inoo ballamiya ku mudaharaadna war wuxuu umaddeed u soo dhacay baa odhanaynaay war ciyaalkii reer jabuuti caanuhu uu cabaya halkaa buu haya halkaa buu haya war ku mudaharaada war dowladaha u sheega war waa qaduuc layidhi gudhaxba bixigo
war wallaahi dhimashada inii daata dhimashada hal dollar uu ninka haynayo cuntaan meesha laga soo saaray baan ogahay, cidda laga soo qaaday baan ogahay, siday ku soo gashaan ogahay. 5 iyo 30 sannadood ayuu dhiig ummadda Saudi Carabiya loo xalaaleeyey. Ayo 30 iyo 5 sannadood hadda baleeg 30 iyo 5 sannadood ayuu dhiig ummadda Saudi Carabiya lacagtu meeshay ka soo gashay awalkii baan ogahay. Dad masaakiina ayuu haqoogii haystaa. Jibuuti markuu joogo qabiil buu ku cahtaa, ree hebel baan ahay buu dhahdaa. Muxuu xaaraata inta la ku helay? Waa qabiil buu ku helay, kala sarreyn, eex, dulmi, qabyaalad, baadil, dil, dac, boob buu ku helay. Halkaad kiiw aan wax ka qiman lahayn ma fahate maata ma u camiraysaan? Dad jiraba ma nihin ba haddaba, wallaahi ma mujadaba. Waa sababta 5 iyo 4 sannadood qabiil yaro baafurabalale unoo dul fadhiyaan. Waa sababta ina caw tulkii maadiradii ma furabado 5 iyo 4 sannadood qaran dan ay afduub ugu haystaan weyaan. Horena ka diidii dhammaa war aragtidiisa xaaraane magweyne magaalatii war dhimashadaa dhaanta. Wallaahi billaahi ninkaa ito arki lahaa dhimasha ay dhaanta anoo ilaahay idilaa ay dhaanta. Waayo waxaan ogahay dadkii jaarkaygaha siduu u gelayay baan ogahay, haqooga siduu u culayay baan ogahay, siduu ummadda u soo dhibaateeyaan ogahay, xooluhu haysto meesha ka yimaadeen baan ogahay. War ku kaca oo ku mudaharaada, war mudaharaada, war ku kaca, war maxalkaad ku mudaharaadi lahaydeen baad ilaaka allihin iga qaadi ood majliskiisu u camiraysaan ood sideed uga dhageysan kartaan anaa adeerkii bedelaya anaa madaxweyne noqonaya ayaa silaa. Subxaanaka ya cadiin, subxaanaka ya cadiin, wabalkaad waxaa ka dhageysanaysiinaya in 5 iyo 30 sannadood uma diigoogii cabbiyay ayaa sunuu iniila soo hor fadhiisan karaa dalka hoggaankiisaan qabanayaa oo adeerkii baan bedelayaa. War mee waa la keen? War mana la falay? War maxay naga qaldan? War maxay naga siiya? War ilaahay baa wax dilaa, war ilaahay baa laga cabsooda, war asaaqada ilaahay baa haya. War wallaahi calafkaaga mayna wax kale nucunaysa haddaada xaaraan iyo qabiil lagugu buuxin mooyaane. War dad ma tihiin? War ciise etoobiya kuwi jibuuti baan la yaabanay, waa kuma qurbaana maxaa haya? War baahidayna haysa waa maxay? War meeshaa ka kacma? War waa yaab? War dad liitaan nahay? Eesow, wallaahi laangaan baan nahay. Ma jiib kliin baad maanta ka dhageysanaysa madaxweynaha? Ma jiib kliin baad maanta daba socotiin? War 100 dollar 200 dollar siinaya ma isku ay misku ooyaa? Maxaa idiga khaldan? Meesdila haddana maxaanu nafta ma iska qaada? Maxaa idiga khaldan? Tuumi baa dhaama, tuumi maanta xaggana duli ma lahaa sharaf anaa kaawdeen lahaaba oo tuumi igu shubu odhan lahaa. Tuumi digshil maa, wax xoolo la dhacayn baa tuumi la siiyey. Tuumi dhiig ummad ma soo cabin. War cafar iyo ciise gadbuursi iyo isaa iyo carab war intaba dhiigoogu cabay ninkani. War ittaqillaa walilaahi ka baqa.
والبلوتين واضح محل إنا كهرتين دولميا دالنكا دالميت أودك كهرتين كهرتها وتشرف لاتي وفرف لات والله دي تسكن قرن دي ونوجا هيك تسكن ميل وتشوجو إني نتشوكسين قار كونو قرن والله بالله ده قار كونو قرن ميل وتشوجو إني نتشوكسين والمح ود ولي ما نبى ليش شيء نبي عيسون يا ويبا وأنا بسون حدا ولي مجلس كسر ود بيل يركاس سبحان الله سفي عبد الله قرن يا سبحان الله سبحان الله قرن ماي واحد إيمانك نكاس قال والله بالله تد إلهي وتلقى لي بهدلا يعني قعدت وضدك هوس هوس تا وضد لا ولا قوة إلا بالله العظيم وردت هنا كلا شرف بدن بابا وهي ياسين أو وهي ما تمجلس وقت أيام بالليل دت هنا كلا شرف بدن بعد سبحانك يا نك هنكيس وداف لقبيل ku aarta qabiil reebel baalahay anuu hadaan reebel baalahay ku aarta nikaay dad baa loo afduubay shan iyo soddon sanadood uu digo ya abiya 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 Allah gar yar walwaani wasaab وبحس سكر المات كيف تجي عروه وراه وحس سكر المات كيف أنا وحاء وكل آخر كتير يا إيه داتا دليلنا ريك هرسي في فيديو قصور دكتور وريلاهي كحشودا الله وريلاهي كحشودا ورمطة كحشودا ور إنت يا ريت دمير كله بس ريك بيتي دم قانه هنا ريك هرسي دم قانه هنا وربليت هانا كحشودا جوجي باقراد اودغان دي دي سو دعاق نقدا قريا قدرسان جوجي ورتومي باقا ودر رير جبوتو او ددمان نيكي ما تعالى درهس انت العداله هلين يسبدل هلين اي وها كو كاينو هدي طوله عبشدينا ام بو وها العبش قبطان تومي ودرا حتى اب صومالي كو هلا رجبا جيرو تومي وفصل اب صومالي والله وعلبو اوغي مغالله تومي يو كل كاسه الى ايبا نو داري تومي هديته لعبشدينا قدرنا تومي بأنه أخرى إنه أخرى إنه أخرى إنه أخرى